Watch. Back from the St. Ann area with the latest. Eric? And Larry, by now, most of our viewers know this story. 9-year-old Angie Houseman gets off the school bus last Thursday, a block away from her St. Ann home, and never gets to the front door. وحنو قادلي دورنا قصة قود عادي قبردن او مقا عيدة يساور كيدة باان هرايدن كلا وداقي حانون كان إلا إذا هاي قصة قود عادي قبردن وقصة نوع عيدة او كالولي آنا كنال كسوغلين شن يلا باتان صنو او حال كيدة لرادين اي محاي كودن بيسي محاي ستاهاي قصة دن حانون كان بدن قبردن يرتاح قود عادي سؤالها يكوا كانو بدن ايان موقال كينا مانتا والجواب دورنا بلسين تانا موقال كينا قوده او قرين صاحب بدا قارقة موقال كيني يقدم بيه شقو عانا يادكا قبطين موقال كنا وحر جينا يا كا إنكا بدن نادكا قبطن دونتان هالكا ديقا داونا يساوا كنالكا بغشو أنيقنا وا صاحب كين دوداي كسو دوادا موقال كينا مانتا سيديو دي تمنكي نوفمبر سند يكون ساقال بغل ساقاشاني سيدح دي حل عصير ليغا وحاجري بس اسكول كاي ماداي او أرداي سيدا نمان أرداي دي وحي سن نبدا هوادا تاقين قريهو دي marka laga reebo hal gabar oo lagu magacaabo Angie Houseman. Angie waa gabar 9 sano jir ah oo dhiganeysay fasalka 4aad ee dugsiga dhexe. Waxa ay la nooleed hooyadeed iyo ninka hooyadeed qaba. Waxa la nashay hal wiil hooyada ka yar. Waxay ku noolaayeen guri u dhow halka uu basku markastaba soo istaago. Baska ay halka uga degi jirtay kadibna gurigeeda ay iman jirtay. Xaaladu waxay ahayd mid wacan laakiin maalintan aynu soo sheegnay ما إمانين قريغا وقتيغي لوغا برتي هو يديد او آدو عبسر إيسا يا وعداي ماملكي سكول كيدا ماملكي وحي مامدي وشيغين إن أنجي أي صور راعداي قاريغا او مانتا إي سكول كجوكتي مركي قدن باي سنة أي بسكا صور راعداي هو يديد وحي يستري ملاها وحي جرتا ساحي بديد وين إمان دونتا هادان سيدا او أي تهي قدها أي عبسي كدرين بيسي وايو أنجي قريغا كما مغنان جري نصاع كلا أي أكسو وريغتي إلا ولينا أنجل لما حيو وحاق سوق غاري أفرتي قلم نمو إلا حل غانا ولين ما يساني من هو يديد وايوات كي يسان ويسي وحين هروسو وداتي ننكي دي سيحا فداها يقولو الدرس كالله هاي وغسو الراديان وحي ويدين ايين بل إنك بدي دي اي أركان ايا إنكالي لكن نمان داتكو وحي كو جواب ايين ما ننركين وحين أرشيغين إن المهو دي اي قلب ديري مادين أنجي هو يديد يا أبهيد وحي آدين halkii basku uu caruurta dhigi jiray waxa ay tageen meeshii oo cid joogta hiba aanay jirin waxay ogaadeen in xaaladu ay qatar tahay gabadhoodiina markan ay caawinaad u baahan tahay waxay soo aruuriyeen koox dad ah oo ka kooban qaraabada iyo dariska waxay bilaabeen in NJ raadiyaan laakiin nasiib darro way waayeen waxayna go'aansadeen inay booliska wacaan oo ay u sheegaan gabadhooda waxa ku dhacay booliski isla markiiba gacanta ayay ku qabteen kiiskan waxayna soo direen koox dambi baarayaal ah booliisku aad ayay u walwalsanaayeen waayo 10 maalin ka hor inta aan la afduuban Angie waxaa isku day afduub ah loo geystay gabar kale weliba dhacdadaasi waxa ay ka dhacday meel u dhow xaafadda Angie wixii dhacay 10 maalin ka hor waxay u ekaayeen arrinta hadda Angie ku dhacday waxaa jirtay gabar 12 sano jir ah taa oo bas iskuul ka soo degtay waxay u socotay xaafaddeeda waxaa wadada u galay nin waxaa u soo taagay macmacaan markii ay u dhawaatay oo ay doonaysay inay ka qaadatana gacanta ayuu ka qabtay waxa uu saartay gaarigiisa kadibna waxa uu geeyay meel kayna waxa uu isku dayay inuu farax xumeeyo laakiin nasiib wanaag waxa gabadhii u suura gashay inay ka soo baxsato waxa ay tagtay gurigeedii waxna waalidinteeda u sheegtay arrintii ku dhacday booliska ay la xariireen balse nasiib darro ninka lama arkin ee waa uu baxsaday markii Angela waayayna boolisku waa isku soo qabteen labadan kiis waxayna u qaateen in hal qof uu yahay shaqsiga dhibaatadan geysanaya maadaama gabdhuhu da'ahaan ay iska agdhawaayeen qaabka afduubkuna uu yahay qaab isku eg taasi waxay ahayd aragtida booliiska laakiin run noqon karta almuhiim maalintii koobaad waa ay dhammaatay maalintii xigtay booliiskii iyaga oo eeya wata ay waxa ay tageen halkii uu basku istaagay eeyihii ayaa daba galay urtii Angie laakiin wax yar kadib way istaageen taa oo ka dhigan in Angie gaari la saartay isla markiiba booliisku waxay soo howlgeliyeen diyaaradaha helicopterska laakiin maalintii labaadna bila natiijo ayay ku soo dhamaatay maalintii xigtay oo ah maalintii saddexaad booliiska iyo Angie familkeeda ayaa go'aansaday in kiiskan ay saxaafadda u bandhigaan si wax badan looga ogaado maqnaashaha gabadhan dadkuna ay la raadiyaan waxaa soo baxay kumanaan qof oo doonaya inay ka qayb qaataan raadinta gabadhan yar waxaa wadooyinka lagu xarnay sawirka Angie
halka qofkii Dragon soo sheegana lacag loo balan qaaday magnaashii Angie maalin gudaheed ayuu faafay booliska waxa soo gaaray kumanaan wicitaan ah qof kasta waxa uu booliska siinayay macluumaad oo uu arko in kiiskan wax xalin karo badankoodu waxay sheegayeen qof looga shakin karo in fal nooca ah uu geesto wicitaanadii oo aad u batay daraadeed waxa lagu qasbanaaday in koox gooni ah loo xil saaro qabashada taleefannada kaliya qabashada taleefannada ayaa waxa loo xil saaray 20 qof laakiin dhammaan dadaalka iyo isku daygaasi ma noqon mid miro dhalay oo gabadhii wali waa ay maqan tahay booliska iyo dambibaarayaashu waxay ka shakiyeen gabadha hooyadeed ninka qaba isaga ay wareys la yeesheen iyagoo ka raadinaya bal in wax qalad ah uu galay in kale laakiin ninka qaba hooyadeed waxa uu yiri anigu sideen u dhibaateeya gabadheydii aan soo koriyey waxa uu booliska weydiistay inay iska sii daayaan oo waxba aysan isku mashquulin si kiiska goor horeba xal loogu helo waxa uu yiri aniga ha isku kay mashquulinina waxaan diyaar u ahay in wax kasta oo baaritaan ah lay marsiiyo laakiin waqtigu uusan idinka lumin oo aad iska daysaan waxyaabaha maalayacniga intaa kadib waa la sii daayay laakiin waxay u sheegeen inuu diyaar u ahaado daqiiqad kasta oo loo baahdo in loo wici karo intaa kadib waxay baaritaankii ugu waceen Angie aabbaheed runta ahaa laakiin islamarkiiba waa ay sii daayeen waayo sabab cad oo maqnaashihiisa muujinaysa ayuu la yimid dambibaarayaashu waxay baaritaanka u wadeen si la yaab leh qof kasta oo ay ka shakiyaan waa ay qabanayeen si ay u wareystaan qof kasta oo macluumaad u hayana waa ay dhagaysanayeen maalmo kadib maqnaashihii Angie waxa ay imaaday macalimadii Angie waxay tiri maalmo ka hor inta Angie aan la waayin maalin ayay ugu dhahday adeerkay ayaa mar dhow ii wadi doona beerta xayawaanada laakiin arrinta la yaabka lehi waxay ahayd in Angie aysan lahayn wax adeer ah familkeeduna aysan garanayn qofka adeerka ay ula jeedo balse dambibaarayaashu waxay u arkeen in shaqhsigaasi uu yahay qof Angie horeba u garanayay doonayana inay waafduubto oo waqti horeba sii qorsheystay kiiskii halka ayuu in badan taagnaa wax cusubna kuma soo kordhin markan waxaa kiiskii gacanta loo geliyay FBI-da waxayna sawir macmal ah ka sameeyeen ninkii afduubtay gabadhii kale ee soo badbaaday sawirkii ayay faafiyeen laakiin haddana wax natiijo ah lama helin oo qof sawirka aqoonsada waa la waayey 7 maalin kadib maqnaashihii Angie gaar ahaan 7-kii November waxaa booliiska soo wacay nin sheegay inuu arkay mayd isla markiiba booliisku waa ay dhaqaaqeen oo waxa ay tageen goobtii loo tilmaamay halka ayay ku arkeen maydka cunug yar oo si arxan darro ah loo dilay waxa ay ku xirnayd geed iyada oo aan wax dhar ah wadanin qoortana xarig ayaa kaga xirnaa afka iyo sankara waxaa looga aruuriyey dharkii ay qaybta hoose ka xirnayd waxaa agteeda taalay boorso yar oo midda iskuulka ah waxaana ku qornayd magaca Angie baaritaan kadib waxay ogaadeen in maydkani uu yahay Angie weliba ay la kulantay ciqaab iyo garaacmo sidoo kale waxay ogaadeen in la faraxumeeyey sababta dhimashadeeduna ay tahay qabow heerkiisu aad u sarreeyo oo ku dhacay cunugtan yar waayo ilaa ay ka dhimanaysay waxay ku xirnayd meel aad qabow u ah familkii Angie waxay gacanta ku dhigeen maydkii gabadhooda waa ay aaseen laakiin qaabkay u dhimatay waxa uu ahaa qaab aan la ilaawi karin dadkii magaalada cabsi ayaa u soo xaadirtay waxay bilaabeen in ilmahooda iyagu ay geeyaan meelaha basaska laga raaco markay iskuulka ay ka soo dhammaadaan iyagu ay halkaa ka soo wadaan xaaladdu aad ayay u kacsanayd waayo waxaa magaalka soo galay dilaa aad u khatar badan cid garanaysa aysan jirin haddana xor ah weliba laga filanayo in mar kastaba uu dil geysan karo dilaygan cabsi aad u fara badan ayuu dadkii magaalada ku beeray halka booliisku ay isku dayeen in kiiskan ay sida ugu dhaqsi ah badan wax xalliyaan waxay bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan wax kasta oo ay ka heleen meesha dilkani ka dhacay baaritaan yar kadib waxay heleen fara ku yaala jirka Angie waa ay qaadeen oo waxay u direen baaritaan dheer laakiin nasiib darro qofka faraha iskale lama helin intii dambiile iyo dilaa ay dawladdu xog ka haysana kuma jirin qofka farahan iskale booliiska waqti ayaa ku socda waxayna doonayeen in ay iska soo xiraan kiiskan oo sida ugu fudud ay wax xalliyaan laakiin umuuruhu sida ay doonayaan uma dhicin xaaladdu waa ay sii darsatay waayo gabar kale ayaa la waayey 10 December sanadii 1993 gabar yar oo 10 jir ahayd laguna magacaabo Casey oo ku noolayd meel aad ugu dhow xaafaddii Angie Casey waxay maalintan hooyadeed ka codsatay inay fasaxdo si ilmaha dariskeeda ay ula soo ciyaarto
هويدين واي كوغناتي بس وحا يشترد اغانيكتي إن اي سن صوداهي نصيب درو وحا لقاري حل عابينا إلا وقت غانا صوم الله بنين كيسي وحي دمان دادكو قاتين إن اي كود عادي أرنتي أنجي كود عادي يوكالي والدين تيد واي صوبحين وحي بلابينين اي راديان طبان مالين ايا كسو وريغتي إلا ورينا كيسي لمحايو شخصي ايا هلاي ميت إن كستو وجيغي دا لقاران واي هادانا وحا موغتي إن ميت كاني ويحي عنوك ير بارتان كدب وحي يوغادين إن اي تاي كيسي صوبتا دمشيدي دون ايا حاي جوكا قاد عادي مدحا مركي كوباد بوليسكو وحي يوغاتين إن اي وجهيان دلاغ قطر بدل كا او إلماها برتلمامات سانيا لكن هادانا وحا يدرامين إن لبدان دل فرقي او دحايو كيسي وح كفسي أهلو مجيساني قابك دل كيدونا ووكد وانا قابكي لو دل أنجي وحي قواسدين إن لبدان كيسي كلا قادان كدبنا كيسكي كيسي سيدنق سلح أي وحاليين وايو حالكي ميت كيدو يالي أي كواركين غاري راتكي وحي يقادين إن غارياش النوع عايهين غارياش اللي إجارتو وحي دادك كدل بدين إن أي وشيغان هدي ياركين قف مالما كور سوكرينستي غاريغا النوع عيسي مالما كدب وحا صوع دي هويني وحينا وشيغتي إن مالما كدب مغناشي كيسي أي عركتي كوريغا درس كيدا أو تاقاي هاي غاريجي أي رادين أيين غاري ويك أو لسوكرينستي وحا كالي أو أي شيغتي مغا عاشر كده إسكاله غاريغا كيردا بونيسكو وحي يوغادين إن غوريغا أي كنوريهين هاويني والالكيد إيا وليبا بوي فرندي غيدا وآي آدين سيهيو صوهبيان لكن هاويني دي غوريغا وآي دي داي إن غودها اللو صوغالو وحي نو شاكتاي إن غاريغا أي رادين أيان أي صالحاين وليغادنا أي سسو إجارن كيس كان أي سنكو لغلاحاين وآي كشاكيان هاويني دان ما دام أي كمو قطي عبسي فرابادان وحي صوغاتين ورقادا فسح بارتان كغوريغيدا كدبنا قدها ييو غالين وحي هلين ميل ديك بدن داد سيحي مركي اي بارين وحي يوغادين ان ديقن كيسي اي لادحي هوين ايدي اي يوغو عين صلقة اسلا مركينا وحي قرطي ان وحكستو وقدم بيو ولالكيد بروكس تومس وحي تري اساق اياد دلي لكن انوغو مقران ايا قابكو ود دلي ايا سبب تكدم بيسي ان دلكرو غيستو دم ببارياشي اسلا مركي بواي قبتين تومس وغو هرين wuxuu isku dayay inuu inkiro laakiin markii ay tuseen cadeymihii ay ka soo heleen gurigooda iyo qarashada walaashi waa uu ooyay waxa uu go'aansaday in wax kasta uu sheego waxa uu ri maalinta Casey ayaa noo timid waxay soo garaacday albaabka inta kadib waxay ka dalbatay in wiilka walaashi uu ugu waco waayo waxay rabtay inay la ciyaarto laakiin Thomas ayaa ka dalbaday inay gudaha soo gasho ay halka ku sugto markii ay gudaha soo gashay ayuu qabtay wuxuuna u qaatay qaybta kale ee guriga halka wuxuu isku dayay inuu ku faraxmeeyo laakiin Casey waa ay cabsatay oo aad ayay u qaylisay isaguna cabsi uu dareemay daraadeed madaxa ayuu bir kala dhacay waa uu garaacay ilaa ay dhimatay kadibna waxa uu ku daday yaani uu ku daboolay waxyaabaha uu isku soo aruuriyay intaa kadibna shaqadiisa ayuu iska aaday markii uu soo laabtay waxa uu arkay walaashii oo banaanka ku sugeysa waxay tiri waxaan arkay meedka marrabi wixii dhacayna nagaado kaliya meedkan ka taqallus yaani naga fugay waa u baxay wuxuu soo jaartay gaari kadibna waxa uu qaaday meedkii Casey waxa uu ku soo tuuray kaynta qarashada kadib waxa si toos ah loogu soo yeedhay dilkii Casey waxana loo gudbiyay maxkamada ugu dambeyn waxa lagu xukumeey toogasho oo sida ayaa lagu xaliyay kiiskii Casey isla waqtiga waxay ka shaqeynayeen kiiskii Angie horey ayay u dhaqaajiyeen markan waxay heleen ninkii isku dayay inuu waafduubto gabadhii soo baxsatay ee Anji ka horeysay waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Jerry oo 37 sano jir ah dambaariyashu waa ay soo qabteen waxa ay ku sameeyeen baaritaan waa ay waxay doonayeen inay ogaadaan in kiiskii Anji uu ku lug leeyahay iyo in kale laakiin Jerry waxa uu yiri aniga kiiskan meelna igama soo galo laakiin taa beddelkeeda waxa uu qirtay 4 kiis oo kale oo kufsi iyo afduub isugu jira waa uu diiday inuu ka dambeeyo kiiskii Anji waxa uu sheegay sabab cad oo uu ku maqnaa maalintii dibkan u dhacay laakiin 4 kiis ee uu qirtay ayaa maxkamadii loo gudbiyay waxana lagu xukumeey 5 sano oo xabsi ah dambaariyashi halkii ay ka sii wadeen isku daygii ay halka ugu raadinayeen kiiskii Anji markan waxay la hadleen shacabka waxayna u soo bandhigeen adduun lacageed oo la siinayo qofkii xog muhiim ah oo dambiilaha ku saabsan soo sheega balse isku daygaana wax faa'iido ah laga ma heli 2001 nin hantiila
oo aad u dareenayay xalinta kiiskii Angie ayaa lacag aad u fara badan dul dhigay oo sheegay in qofkii xog muhiim ah soo gudbiya uu siin doono abaalmarin aad qaali u ah. Abaalmarintan ayaa sababtay in kiiskii uu dib u furmo, dadkuna ay daneeyaan waxa ku soo kordha. Waxaa bilowday wicitaano aad u fara badan oo shacabka ka imanaya, haddana wax natiijo ah lagama gaarin. Mid ka mid ah maxaabiistii ayaa yiri aniga ayaa garanaya qofka dila Anji. Markii la wareystana waxa uu sheegay in saaxiibkii kula xiran qolka uu ku dhahay aniga ayaa dilay Anji. Weliba uu uga sheekeeyey qaabkii uu dilka u dhacay. Ninkan waxaa lagu magacaabaya Kuri. Dabcan ninkii ayaa loo wacay, laakiin islamarkiiba waa uu qirtay isagoo aan isku dayin inuu isdifaaco. Arrinkan booliisku waa ay ka shakiyeen oo waxay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo aad adag oo ku saabsan halka dilku uu ka dhacay iyo qofkii la dilayba. Laakiin shaqsigani waxa uu bixinayay macluumaad qaldan, waxaana sidaa booliisku ku ogaadeen in qofkani uu Beenlow yahay, saaxiibkii iyo isaguna ay heshiis yihiin oo ay ugu tala galeen ficilkan. Waxay doonayeen in abaalmarinta qaaliga ah ee ninka ganacsadaha ah uu soo bandhigay ay qaataan. Ninkan maxbuuska ah saaxiibkii Kuri waxa uu ku xukunaa xabsi daayin, danashada dembiga uu qirtana waxba kuma soo kordhinayso, waayo horaantiiba xabsi daayin ayuu ku xukunaa. Xitaa haddii dembigan uu qirtana waxay noqonaysaa in xabsi daayin uu lagu xukumo, taana isaga waxba kama dhibayso. Haddii taa ay dhacdana waxay qaadanayaan abaalmarintii faraha badneyd. Laakiin dembibaarayaashu waa ay fahmeen shaxda ay ciyaarayaan nimankani. Bilo badan ayay wadeen baaritaankii, balse mar kale natiijo waa laga gaari waayey oo kiiskii hoos ayaa loo dhigay. Waxaa la soo gaaray sannadii 2007-dii mar kale ayaa dib loo furay kiiskii iyadoo la isku dayayo in la xalliyo. Waxay arkeen arrin la yaab leh oo laga yaabo in dembibaarayaashii ka horreeyey aysan u fiirsanin. Waxaa faylka Anji ku qornayd in meeshii meydka Anji laga helay dembibaarayaashii baaraya ay ku arkeen nin halkaa ku sugnaa, ninkaa oo lagu magacaabayay Roger Martin. Arrinkiisu waxa uu ahaa mid la yaab leh in laga shakiyana mudan. Waxaa lagu arkay meel u dhow halka meydka laga helay. Markii la weydiiyey oo lagu dhahay halkan maxaad ka qabanaysaa, waxa uu ku jawaabay ugaarsi ayaan halkan u imid. Waxaa la yaab lahayd in wax qalab ah oo ugaarsi loogu talagalay uusan wadanin xilliga, waxaase aad loola yaabay in dembibaarayaashii xilligaa baaritaanka sameynayay arrinkan aysan ahmiyad gaara siinin. Wax su'aal ah oo dheeraad ahna aysan ninkan weydiinin, waayo Roger Martin waxa uu ahaa nin hore dembiye u galay weliba ilmo yaryar, sidoo kale ku eedaysan dhowr kiis oo kala duwan. Dembibaarayaashu waa ay ka shakiyeen, waxayna u weeceen Roger muddo 7 saac ah oo dembibaarayaashii ay wareysanayeen waa uu diiday. Waxa uu ku adkaystay in kiiskan uu bannaanka ka yahay oo uusan ku lug lahayn, halkaana si lama filaana uu u tegay. Waxaa laga qaaday faro, waxaana lala barbar dhigay farihii ay horay u hayeen. Natiijadii waxay noqotay inaysan isku mid ahayn, islamarkaana waa laga fogeeyey eedaynta kiiskii Angie Houseman. Sannadii 2016-kii waxaa dhimatay Angie hooyadeed iyadoo ka murugsan qaabkii loo dilay gabadheeda. Sida uu sheegay ninkeedu, dhimashada gabadheedii Angie kadib in Angie hooyadeed nolosheedii ay isbeddeshay waxay ahayd buu yiri mid 24 saac murugsan. Xaaladda ayay ku sugnayd ilaa ay ka dhimanaysay. Sannadii 2018-kii waxaa la magacaabay koox takhasusayaal ah oo xal u raadiya kiisaskii la xallin waayey. Kiisaskii ay doorteen waxaa ka mid noqday kiiskii Angie Houseman. Markan cilmiga DNA-da aad ayaa horumar looga gaaray, waxayna dharkii Angie ka heleen DNA-dii ayay soo qaadeen, waxayna la barbar dhigeen DNA ay horay u hayeen. Waxay heleen DNA ay isku mid yihiin tii ay ka heleen dharkii Angie. DNA-dan ay heleen waxaa lahaa nin lagu magacaabay Eric oo 58 sano jir ahaa. Ninkan xilligaa xabsiga ayuu ku jiray sabab la xiriirta kiis uu geystay sannadii 2002-dii. Sidoo kale waxa uu lahaa buug madow, yacni dembiyo badan oo horey ayuu soo galay. Waxa uu mar xabsi galay sannadii 1982-dii kufsi uu u geystay 4 gabdhood daraaddood, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Laakiin Eric waxa uu ka soo baxay xabsigii 3 sano kadib. Waqti badan bannaanka ma joogin oo 4 sano kadib waa la soo qabtay, waxaana lagu soo oogay kiis kufsi ah oo uu geystay gabar yar oo 7 sano jir ah. Dhibaatadu waxay ahayd in markan ay ku caddayn waayeen eedayntii ay u soo jeediyeen. Xabsigii ayuu ka baxay sannadii 1982-dii, hal sano kadib waxa uu afduubtay oo uu farax xumeeyey Anji, kadibna si arxan darro ah ayuu u dilay. Dilaygan arxanka daran halkaa kuma istaagin, ee waxa uu gaaray heer uu samaystay shabakad. Waxay lahaayeen gruubyo ay ku kala iibiyaan sawirada iyo muuqaalada qaabka daran ee laga duubo carruurta,
arintan waxa la ogaaday sanadii 2002 waxaana la soo qabtay sanadii 2003 isaga iyo 60 qof oo la shaqeeya. Markii la soo qabtay Eric waxa laga qaaday teelkiisa waxaana lagu arkay in ka badan 5,000 oo sawir iyo muuqaalo laga duubay caruur ah. Dabcan looma baahno in sawirada iyo muuqaaladaasi nooca ay yihiin aan sharaxo, waayo waad fahmi kartaan. Markan Eric waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Waxay ahayd inuu xabsiga ka soo baxo sanadii 2013, laakiin garsoorihii xilliga maxkamadda xilkeeda hayay ayaa awood u yeeshay inuu xabsiga ku sii hayo isagoo arrimo sharciya adeegsanaya. Eric wuxuu markastaba isku dayay qaabkii uu xabsiga uga bixi lahaa, laakiin nasiib darro sanadii 2017 waxaa ku soo baxay kiiskii NG, taa oo ka dhigi doonta in weligiiba uusan xabsiga ka soo bixin. Dabcan markii ugu horreysay Eric waa uu diiday in dembigan uu qirto, laakiin dambibaarayaashu waxay u sheegeen in DNA laga helay dharkii NG, kadibna waxa uu ogaaday in waddo lagu baxsan karo aysan jirin. Waxa uu bilaabay inuu heshiis u soo bandhigo si dilkan looga daayo, iyaguna waa ay ka ogolaadeen, laakiin waxay shardi uga dhigeen in si qoto dheer oo u sharaxo maalintaa sidii ay wax u dhaceen, si aynu u ogaano wixii maalintaa gabadhan ku dhacay aynu wax yar dib u laabanno. Maalintii la weynayay gabadhan oo ahayd 18 November sanadii 1993, Eric isaga oo waddada socda ayaa waxaa ka halaabay gaarigiisii. Waddada geeskeeda ayuu istaagay, kadibna gaarigii ayuu ka soo degay. Wuxuu isku dayay inuu sameeyo gaariga. Daqiiqada yar kadib, meel aan aad uga fogeyn ayaa waxaa soo istaagay baskii ardayda waday ee iskuulka. Waxaa ka soo degay ardaydii, mid kasta ahi waxa uu aaday gurigiisa. Marka laga reebo hal gabar oo ahayd Angie Hosman, waa maskiintan qalbiga jilicsana, waxay aragtay Eric oo gaarigii ka halaabay isla markaana samaynaya, way u soo dhawaatay, kadibna waa ay la hadashay. Eric waxa uu ka faa'iidaystay fursaddan uu helay, wax yar ayuu u sheekeeyey. Markii ay aad ugu soo dhawaatana waa uu qabtay gaarigiisii ayuu xoog ku saaray. Markii gaarigii uu hagaajistana waa uu dhaqaaqay. Ugu horreyn waxa uu geeyey maqaayad, halka ayuu hambeegar uga soo iibiyey, kadibna waxa uu geystay gurigiisa, halka ayuu dhowr maalin ku farxumaynayay. Intaa kadib waa uu soo waday oo waxa uu geeyey meel kayn ah inuu dilo ayuu doonayay, laakiin ma uusan dilin, balse in uu dilo ayaa wanaagsanayd. Marka loo eego ficilka uu ku sameeyey, waxa uu curugtii yarayd ku sameeyey arrin aad u xanuun badan. Gebi ahaanba dharkii ayuu ka siibay. Jawigu waxa uu ahaa mid saa'id u qabow, xitaa qof weyn ma xamili karin qabowga xilligaa jiray. Waa sida ninka uu sheegay, balse waxa uu sidan u gelayo waa gabar 9 sano jir ah. Markii uu dharkii ka saaray, waxa uu gacmaha iyo qoorta kaga xiray geed, afkana waxa uu u geliyey dharkii ay qaybta hoose ka xirneyd, halka ayay qabow daraaddii ugu nafbaxday. Kadib markii uu qirtay dembigii Angie Hosman, August sanadii 2020 ayaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn, halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawin oo ogsoonow in aynu u dhownahay 20,000 oo subscribers. Haddaba inagu soo biir si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin dudayay, nabad ahaada.